ಮಾಕಿ ಮಾರುರಿಯೋ ಎರೋಲೆ ತಕ್ಕೂವದ ಹೌದಾನೆ ನಿನ್ನ ಐನೈನೆ ಓ ಅರ್ರದೇನ ಅಲಸೆಯೋರು ಕಾಫಿ ಮಾಕ sanda odiyal digistiyana ruba joogtan isoo fur muqalkani muqalkani idin soo gaaray idin hantina waxad ku soo dhawaatan barnaamijka la hadal dhaqtarka barnaamijka sidaan oo kale ay dadwaad walba wax sunna dhaqtarta Soomaaliyeed oo hayn mowduuc soo qaadna bulshada Soomaaliyeed si ay wax badan uga faa'iideen wacyigelintana ay dhaqtarta qayb weyn uga qaataan xamaanta barnaamijka marti inooga ahmaad ballaarna ka gaarta Dr. Isa Sagal Umar Salaad oo ah dhaqtarad ku takhasustay waxa loo yaqaano baaritaanada burooyinka iyo dheecaanada doktoraysada waxa ay darajada koowaad ee jaamacadda ku soo diyaarisay waddanka Jaynaha waxa ay takhasuskeedina ku sameysay waddanka Kenya sidoo kale waxa ay hadda doktorada ay si joogta ugu howlgashaa xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Sagal Pathology Center ama xarunta cudurrada ee Sagal oo ku taalla magaalada Muqdisho waa sidoo kale doktoradu waa lecturer jaamacadeed ama macallin jaamacadeed jaamacadda Umada iyo sidoo kale jaamacadda Soomaaliya ayay ka tahay lecturer in Dr. Saas ayaa barnaamijka marti inoogu ah waxaanu ka wareysan doonaa hadii ay baa uraali ka noqdo nusu saaca aynu hawada ku jiri doono bal cudurrada ku dhaca minka iyo burooyinka annagoo aad u dul istaagi doono iyo maadaama dhaqtar pathology ay tahay baaritaanadooda ayaan aad u dul istaagi doonaa kuraysoo kaaga mahadcelinayna waqtiga qaadinoo hortay barnaamijkan sidaan oo kale dhaqaatiirta ugu marti qaadna si bulshadu ay wacyigelin fiican oo caafimaad ay u hesho asalkii dhaqaatiirta ayay tahay codii marka gudbinaysay fariinta wacyigelinta caafimaad marka mar kale kaaga mahadcelinayna soo dhow aadna ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano wacyigelinta bulshada waxaan rabnaa bal in talabaad barnaamijka inta badan muddo ayuu hawada ku jiraa dadku inta badan waa soo xiriiri la soo sameeyaan tifiga iyagoo inta ugu badan baahida xanuunada ay qabaan in laga shaafiyo ka hadla mowduucan qayb ayuu ka yahay mowduucyada bulshada dalabkeeda uu nooga yimid waan ku faraxsanahay inaan ku helno oo aan mowduucan ka wareysano bal marka hore bulshada Soomaaliyeed hadday ahaalee rag iyo dumarba waxaan maqalnaa ilmo galeenka ama maaragtay minka ama uteruska marka hore waxaad sawir naga siisaa iyo sharaxaad kooban halka uu ku yaallo iyo nooca uu sameysanyahay sax waaye magacyo kala duwanna waa loo yaqaanaa oo dadka qaar minkay dhahaan dadka qaar makaankay dhahaan markii oo la joogo caafimaadka uterus la dhahaa markii oo aan ka hadlayno qaab ahaan gabadha markii ay soo qaan gaarto minkeedu wuxuu bilaabaa inuu koro sidoo kale jirkeeda waxaa lagu soo deeyaa dheecaanada oo ka dhigaya inay haween ay noqoto markaas oo ilmo qaadi karto ha shakliga haweenna ma sii heeso kadibna bil kasta waxay bilaabaysaa gabadha inay hesho caado caadaasna waxa waaye darbi kamida minka oo soo daadanayo marka ay ukuntii ay la falgali weyso ay bacrimin weyso bacrimin ay weyso markii aan ka hadalno marka minka cabir ahaan aad u yar yahay konton ilaa iyo lixdan garaam ama ka sii yar uu dadka qaar u yahay marka ay gabadha ay waxba uraysan lahayn geesaha minka waxaa uga dhagan ugxan geedaha tubes waxyaabo la dhaho oo ukunta ay soo dhexmarto tubooyinka ee Soomaalida u yaqaanaan geesaha hoosna waxaa uga sii tubooyinka waxay ku laabmaan ugxan sidayaasha bil kastana ukuna soo qaan gaarto ukuma badana isla faraamida qaan gaarto kadibna waxay sugtaa inay bacrimin hesho hadii bacrimin ay hesho halkaas ilmaha ka dhalanayaan ilmihii waxay u soo guurayaan minka shaqada minka waxa waaye marka inay ilmahaas hooyaan ayna barbaariyaan koriyaan ilaa uu ka gaarayo xilliga dhalashada oo 9 bilood ilaa iyo intaas oo 4-42 usbuuc dhan markii aan fiirina maqaab ahaan as wuxuu u sameysan yahay qudaarta loo yaqaan cambruudka oo kaleeto beerka bear shaped af ingiriis marka lagu dhaho cabir ahaan laakiin marka uur uu qaado zaa'id u weynaha zaa'id u fida ahaa laakiin markay hooyada dhashay isla markii uu soo aruuraa saiskiisii hore ee normal oo ku laabana hadii hooyada ay dhibaatooyin kale ama inay wax looga soo dhextago EBD ama hadii oo infection wax ay markaas ay ku dhacaan laga yaabaa xoogaa inuu xoogaa oo saiskiisii oo saxda ahay oo san ku laaba laakiin markii umusha ka baxdabo xaal rabaa inuu ku soo laabto cabirkiisii hore
marka cabirkan oo kusoo noqonayo dabcan dadku marka wuu fidayaal waxay fahmayaan mostly in cilmihii galay ay sababto inuu u fido dan si usoo laabanayo in saamiyo iyo waxaa maa ka shaqaynaa macnaha markii aan ka hadalno waxay ku xirantahay qaabka u sameysay dhismada ilaahay uu sameeya marka horetaba waxaa waaye muruq weyn uu leeyahy oo dhexda uga jiro markuu canuga maanta inuu gala isla berito haddana wax weyn ku noqonayo tartiib tartiib u canug uu karaa oo dhibic yariis oo ka bilaabanaya kadibna canug weyn oo isqabo lafalaha kasoo baxaya marka muruqya fidaaya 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 wax waxaa ku dhacay kala diiqitaan hypertrophy la dhaho wuu fidaa asi waaye marka waxaa fidaaya u weynaahay kadibna markii uu dhasho kadib canuga jirkii waxaa la amrayaa in waxaas aanan loo sii baahnayn waxaa la bilaabaa marka in la jajabiyo wixii aanan loo baahnayn kuwii kaleetana ay normal cabirkooda ay kusoo laabtaan waayahay waxyaabo badanaan si guud guud waxyaaba su-aalo yaryar uga daawan doonaa waxaa ka dhawaajisay bilowga hadalkaaga gabadhu inay hesho dhiigga caadada marka ay qaadato shakliga haweenimada asaamaha siinaana ay kamid tahay cabashooyin badanaa doctoresin soo gaaro oo aan dhaqaatiirta noo weydiiya iyo la xiriira gabadhu ilaa iyo intay ay haddii caafimaad ay qabto ay weyn kartaa dhiigga caadada okay normal ahaan waxaa la rabaa horta gabadha inay ku qaangaarto waqtiyo kala duwan ay leeyihiin markaasna waxay ku xiran tahay wax oo qofka hidasidiisa iyo jiiniskiisa uu leeyahay qaangaarkeeda oo gabdho qaar waxay ku qaangaaraan ayagoo 9 jir ah waa normal dadka ugu badan laakiin markii bulshadeena isku celcelis la fiiriyo 13-14 ilaa 15 ay gabdhaha ugu badan ay qaangaaraan ay calaamadihii haweennimada inay kasoo baxaan ee caadadan ay u bilaabataa normal ahaan markii la fiirinayo caadada gabadha waxaa la rabaa ilaa iyo 16-17 ilaa waqtigaas inay hesho haddii ay ka badan heli weyso qasab problem waxyaabaha celinayaa jiro oo gabdha waxaa jira aana min dhanba lahayn meelay ka imaato malaha marka logic maba lahaanba meelay ka imaato gabdho qaaro waxaa jiro jiiniskooda iyo qaab dhismeedkooda ay wax ka qaldan yihiin oo laga yaababo xataa nimanka qualitygoosa ama qaar kamida xubnihii nimanka inay leedahay marka waxyaabahaasoo kale oo dhan aa celin karo waxay u baahan tahay haddii ay ilaa waqti heli weyso ayadoo 17-18 sii socota ay heli weyso qasab problema jira markaas baaritaan ay u baahan tahay in loo sameeyo in la raadsho waaye ugu imaan laadahay gabadhii oo caadadii heshay qaan gaartay isogaatay inay tahay naag caafimaad qabta marka ay cycle-ka oo administration-kan ka hadlayna ma qabrigii ma ogaan kartaan dadku way kala duwan yihiin cycle-ka normal ahaan caadi markii isku celcelis la fiiriyo gabdhaha oo dhexdhexaadka ee 28 maalin a cycle-ka la tiriyaa cycle-ka markii la tirinayana waxaa laga bilaabaa maalinta koowaad ee caadada bilaabato ilaa maalinta kaleeta haddana bilaabanayso inta udhexaysa cycle la dhahaa 28 maalina laga tiriyaa gabar kastana 28 maalin qasab maahan kuwa qaar 25 noqdaan kuwa qaar 21 kuwa qaarna way dheeryihiin 30 ilaa 35 lmbga waxaa la sameeya caadada maalinta bilaabataa laga xisaabiyaa maalintaas markii oo la fiirinayo marka last menstrual periodka maalintay dhammaato lama fiiri maalintay caado kow tahay aa laga soo xisaabiyaa tu maalinta kaleeta imaato inta udhexaysaa waxaa ladhaa menstrual cycleragbdhaqaatiirtiin waxaad ku dhahdeen islaantaada waxaad berdict ku samayn kartaa xilligay dhali karto adoo halkaas ka xisaabsanaya ayadoo taas la fiirina ovulation waxa ladhaa logobaa taas gynecologyasha si fiican u sharci doonaan waa maadsan tahay ku maadcelinaynaa sida saraaxada le ah dadka u gaarsiisay aan usoo degno doctor xanuunada ku dhaca ilma galeenka maxay yihiin cudurada ku dhaca inkastoo aan ogsoonahay cuduro badan ay jiri karaan jirka o dhan se cudurada ugu dhacaan oo minka asagana ugu nugul yahay inay cuduro ay ku dhacaan sidoo kale cudurada waxyaabaha usii badinaya waxaa waaye waa area banaanka ku furan oo waxaa la xiriiro fajaynaha qaybta hoos ugu xiriiro marka infecshanada laba dhinacba waga imaan karaan dhinaca hoosena waa gageli karaan haddii hooyada uri wax leedahayna dhinaca kaleeto dhiiggii meelahaasna waa uga imaan karaan marka infecshano badan ee halis ay ugu jiraa inay ku dhaco laakiin nasiib wanaag infecshanada haddii waqti fiican la qabto waa wax kulligood la wada daaweyn karo wax ugu simbalsan oo la xalin karana waa infectionka marka calaamado lagu garanayana leeyihiin markii infection ay leeyihiin kadibna dhakhaatiirta waxay u sameeyaan ama dheecaan in laga qaado ama culture in loo sameeyo si loo ogaado bacteria haday tahay which culture dheecaanwaala bacteria culture dheecaana laga qaadaa waxaa la fiiriyaa markaas bacteriyada korayso waa la dhigaayaa waa la korinayaa bacteriyada kortaa la fiirinaa then kadibna waxaa lasii sameeyaa wax loo yaqaan sensitivity oo daawadii antibiotic ku habooneed aa la fiirinayaa si haddii oo maanta o dhan layska sii hayay daawaana ku habooneyn oo already ay resistantka noqoto macna ma keenayso
daawadaas ay markastana qasab ma ahan inay bacteria noqoto oo fungus ku dhici karo wax laho virus ku dhici kara soo marka waa ku kala duwan yihiin markaas daawooyinka infection-kaas inuu hayo si ku dareemi karto infection-nada waqtiyo badan ay caadi u nugul yihiin jirto waqtiyada ay u sii nugul yihiin waxa way hooyada markii ay hadii dhicis sameeyso kaleeto waa waqtiyo u nugushahay inay infection qaado hooyada markay dhasho kadib waa iyadana waa xaalad nala socdo waa si sahal ah ayadana ku qaadi kartaa iyo hooyada markay uurka leedahay xataa in difaaca jirkeeda hooseeyo infection-nada markaas way qaadi kartaa calaamadaha ugu muhiimsan oo infection-ku lagu yaqaan oo xataa calaamadaha laakiin ayadu u gooni maahan waxaa lagu arki karaa qaar ka hoose oo caloosha ninka eriyada ku aadan inay xanuunto ama ay ka sheegtaan qaybta hoose oo caloosha xanuun dhabarka qaybtiisa hoose ayadana xanuun inay ka sheegtaan laakiin xanuunkaas isaga keligiis gooni uma ahan oo kaadi haystaya meesha kula jirta hadday xanuunaysane qofka la xanuuni karto haddii infection kaadi haysta dhinaceeda u qabo laakiin dheecaan inuu ka imaado xagga hoose taasaa lagu garan karaa oo u gooni ah dheecaan inuu ka imaado dheecaankaas kalarkiisa uu bedelan yahay ama jaalle uu yahay ama cagaar uu yahay urkiisa oo isbedelay dhiig inuu la socdo marmarka qaar waxyaabahaas cuncun inuu jiro waxyaabahaasaa lagu garan karaa inuu infection meesha ay ka jirto waxaan rabaa inaan hal mid saxno oo aan ogaano dhacis dhacis soomaalida waxay u dhahaanba qofta daba bilood ku dhasho nool marka dhacis oo ahay dhaha marka kelmadda dhacis idinka maxaa isticmaashaan dhiciska anaka laftirkeen markii oo caafimaadka lahay waa la kala duwaa laakiin kor abortion aa laga wada dhahaa laakiin ilmaha markii ay dhicis oo ku dhasho way dhaa ma bilo dhamaysanin waay markaas haddii asoo nool u dhashay muusan bilo dhamaysanin laakiin abortion iyo dhicis markii loo dhahay waxaana nooleyn markay soo baxaan waxaa dhicis abortion ahaan caafimaadka markaasaa loo isticmaalaa cunuga aana bilo dhamaysanin dilan markuu okay dilan waay absolutely cunugu markuu soo dhaco dilan uusan nooleyn waaya waxaa jira burooyin ku dhacaa ilmo galeenka ama makaanka waxaa dhahda qolaba sii utaqaanaa bal kuwaas inooga war okay makaanka gudaha markii aan ka hadalno oo ilmaha ay ku dhex koraanna waa meel minka afkiisa ama makaanka afkiisana waa meel kaleeto oo minka afkiisa markii aan ka hadlayno qaab dhismeedkiisa iyo waxa uu ka samaysan yahay way ka duwan yihiin gudaha minka oo uu ka duwan yahay shaqo ahaanna way kala duwan yihiin oo minka waxaa loogu talagalay dareebiyadiisa inay dhismaan si canuga oo u hooyo minka afkiisana waxaa loogu talagalay in oo ilmahaas aysan kasoo bixin ilaa uurka la leeyahay kadibna uu furmo si ilmaha ay usoo maraan marka burooyinkii cudurada ku kala dhacaya way kala duwan yihiin oo minka gudihiisa derbiga oo hooseeyo cuduraa ku dhaco marka koowaad buro ma ahan wuxuu ku bilaabdaa inuu derbiga zaa-id u dhismo hormoonna iyo waxaana ka dambeeya inuu zaa-id u dhismo haddii uu zaa-idkaas u dhismo waxaa laga yaabaa marka markuu soo jajabo gabadhii ama hooyadii inay dhiigbax badan uu ku dhaco ee caadadii ay ka wareertay dhiigbax badan ee yeelato marmarka qaar waxaa laga yaabaa marka dhisankaas tirada badan inuu burooyin isku bedelo ama buro oo noqdaba oo kansar ah markaas wuxuu isku bedelay buro weynaana la arkaa oo minkii dhan gudihii ka buuxinayso taas gooni waay burooyin kaleeto fududaa jira oo gabdhaha yar oo ku dhaco oo loo yaqaano fibroids waxaa lagu arkaa kan derbiyada minka mid kamid ah midka gudaha ah wuu soo gaari karaa midkan kaleeto oo saddexda derbiba waa lagu arki karaa laakiin badanaa magacooda markii loo fiiriyo maayoma laho waxay dhexgalaan muruqa derbiga oo muruqa ay dhexgalaan way fudud yihiin laakiin barobaleemay sababi karaan oo ah haddii ay badan yihiin culaysay horta keenayaan ama cabirkooda uu weyn yahay xanuunayna gabadhii ku keenayaano waxaa laga yaabaa inay kaadi haysta cadaadinayaan bresher ay gadaal haddana saxarada ka saarayaan mindhicradii waxyaabahaas oo dhan culays gabadhii ay dareemaysa iyo xanuun ka sokow intaas haddii ay minka dhan wada buxshaan gabadhii waa ku adkahay inay uur qaado because minkii wax kaleeta a cariirinooya ama magaciisa space malahan ha marka waxaa la sameeyaa dhakhaatiirta oo gayniga way qalaan qalliinaa lagu sameeyaa waa laga soo saaraa burooyinkaas si ay gabadha hadhowti xanuunkiina uga baabaada hadhowtin awooda u yeelato inay ilmo ee u qaado markii aan ka hadlayna minka afkiisa isagana wuxuu leeyahay burubiyadi yaryariis oo marmar kasoo baxo geed yariis oo bolib loo dhaho gudaha iyo banaanka kasoo bixi karo oo dhiigbax ku keeni karo haweenka
كسي دارن انت سوحا او دارن او ان بدن على تعال نو ان كهر تقنو حواي منك افكيس كانسر ككدعا منك افكيس كانسر كدعا ما داما منك افكيس الاركا او يهي وحيا وح بنانك لغا فيرين كرو بروينك او كدعا نه وحا سبب فيروس وغا وح لحكمين كرو او لباري كرو لوغان كرو بدلاً أو فيروس كاسكينا هذا المرض وقوة للتعالى أو ليسكو ضيو إن أنت سن كانسر يسكو بدلين إلا بارك دي بنقف كلا داوي. إن لور نوعه حنا شكت أو برويك كدعة من كاس إن قيب كأه مركوان سيشر حدا نابر سمر كم حد يقول نقول يا قيبة فرصة ماذا إيه محمد عبدي. dawdiyal dhigistiyaal wali waxa aad la socotaan barnaamijka la hadal dhaqtarka maada ka gaarto waxa martay inoo ah oo aad daawanaysaan dr. Isa Sagal Umar Salaad oo ah dhaqtarad ee darajada koowaad ee jaamacadda ku soo diyaarisay wadanka China ee darajada labaad ee jaamacaddana ku diyaarisay wadanka Kenya dhaqtarada waxay ku takhasustay waxa loo yaqaan baaritaanada burooyinka iyo dhacaanada إن هذا وحي اخترت كهول قشا اسبيتال كام حارون تعاف ما دي لغو مقعا وساقل باثوليكي سنتر وحي نكو تالا مقالة مقدشو كام عدو مدى سومالية دي كام عدو سومالية اي لكتر كتا دكتور سيدا إن موضوع عاد مركز بلشو دي وحال ديان دلب كيسا ايان الكور سنينا إن دكتر وحاد دينوشيك تي دور نوع او كميد اه اي البروين كا اي كانسر كوحا اد وهرتكنا تركو دعا منك افكيسا وديها كومر دعا waa midan ka bilaawnaa gudaha uu ku dhaca laakiin ka hortag markii la dhaho midkaana laga hortago og yahay ee midka gudaha ku dhaco intoosan asil laftirkiisu ku dhicin waxyaabaha oo derbiga daytan ku dhahay uu dhisma waxyaabaha hyperplasia la dhaho aa la fiiriya ee kuwaas hadii lagu arko marka ayada laba loo si kala saara oo la fiiriya mid u dhow ma tahay kansarkii mise ma ahan markaas aa la taliya hooyada hadii ay tahay mid markaan wali ay u dhimantay wax dhalo iyo hadii ay dhalmo goysay wixii markaas loola tacaali lahaa dhinacaas iyo wixii u wareegsanaysa gynecologist yaasha iga warantaa TB da ku dhacda ilmo galeenka. Okay, okay, cudurka TB da meelaha ku dhacay jirka ma laha meelo badan laga baaraa. Minka kama marna asagana jirka ka tirsan yahay meelaha ay ku dhacdo ay kamid tahay meelaha ugu sii badan ee minka ay ku dhacdana waxa way tubeska ama tubooyinka ay zaid ugu dhacaan cudurada oo infectionada oo ku dhaco minka una kamid yahay oo TB da infection ay bacteria mycobacterium tuberculosis la dhahno. Okay, laakiin nasiib wanaag hadii oo mushkilada jirta waxa way in la diagnose garaam in la ogaado la baaro ah xooga dhibaato ah oo waqti badana aanan la ogaanin laakiin hadii la ogaado TB da sida TB da daweyn u baahan tahay oo waqti la qaadanay in la sii waana wax la daweyn karaa sidee u bartaan oo ku ogaataan TB da inay TB tahay markii oo TB da laga fiirinayo meelaha kale oo badana meesha ugu badan ee TB ku dhacdo waa sababkii meelahaas midi ka baxsan waxa la banaanka sababka sambabka ugu badan banaanka sababka meesha ay rabteena noqon kartaa banaanka sababka markii oo sababka laga baaray dadku waxa la faraa in ay xaaka weyn oo feeraha ka imaatay ay soo baxshaan kadibna xaakadaas waxaa loo sameeyaa la baaraa bakteeriyadii laga baaraa normal ahaan haddii waxa la isticmaalaa meelaha ugu badan oo firiiga lagu baaro banaadir iyo lagu sameeyaa gene expert waxa la ahaana la sameeyaa oo bakteeriyadii markaas la fiirinayaa inay meesha ku jirto in kaleeto xaa kaleeto laakiin la sameyn karaa in oo la baaro oo dheecaan ahaan loo qaado oo la isteengareystay la gooni ay leedahay oo aan bakteeriyada kale loo sameynin oo kalar gooni ah oo Z-Nelson ama acid fast bakteriya ama bacilli ayaa la dhahaa noocaas loo sameeyaa anaka badanaa xarunta markii aan joognaa aan luuf ma sameyna laakiin
dad badan oo qajirada ay bararsan yihiin oo gondolaaryada looga magaciisiyahay soo kale haddii la tuhmayo cadadka meelaha caloosha ama meel kale hadday ku dhacday cadaa laga soo jaro adan cadkiyan ka baarna hooyada oo shakiga ama cabsida aad uga qabtiin in uu haysa TB-d oo ilmagaleenka qaabkii u bartay ma dhacaana ka qaateen markaasoo kale maya gudaha haddii ay ku jirto dheecaan oo bannaanka aan ka qaadna macna ma keenayso waxaa loo baahan yahay gudaha sambal waxaagruubka gynecologist gudahae sambal ka soo qaadayaan wixii gudaha laga soo qaada kadib aa la baaraya aa laga fiirinaya wixii takhasuskaaga waxaa qayb ka ah baaritaanada dheecaanada dheecaanka qofka markii laga qaado kadib maxaa loo sameynaya okay su-aal muhiim waaye dadka markay imaadaan dheecaanka iyo sideedaba cadadka way isku qaldaan oo in cad laga soo jaray markasta cadka si loo ilaaliyo waxaa lagu dhex ridaa biyaa lagu dhex ridaa biopsiga ama cadka biyaa lagu dhex ridaa marka markii loosoo dhiibo biyo ay ku wadaan inaan dheecaankan hal ii baaro okay dheecaan maahan oo cadaa ku dhex jiro cadkana maalmo u qaadanaya in la bedelo oo laga dhigo wax la fiirin kara laakiin dheecaanku uu ka duwan yahay oo markii dheecaan aan dhaheyn dheecaan ayada xataa lama baaro oo unugyaa la baaraya cytology oon soconno anaga waa unugyo marka dheecaanka waa magacaan soomaali ahaan iska isticmaalo laakiin dheecaanka dheecaana la baaro way jiraan ha dheecaanada caloosha laga soo miiray feeraha laga soo miiray kuwaasaa biyo eh oo dheecaan eh laakiin markii aa meel kuusan ii keentid ani waxaan baaraya dheecaan maaha unugyada meesha ku jiran rabaa isbedelka ku imaada inaan baaro infection may ku egtahay TB miyaa bura miyaa kansar miyaa bura kaloo fudud miyaa waxaas baa wax laga baaraya marka dheecaankii markii ama tishu ha ahaato oo nudo ah ama dheecaan ha noqoto wadafitis markii laidiin keeno kadib waxaa ku sameysaa markaas kadib procedureku u kala duwan yahay dheecaan hadday tahay dheecaanka waxaa la saaraa slide ama dhalayar dhalayar kadib waxaan ku sameynaa si aysan laftirkooda unugyo waayo aysan u dhimanin ama aysan u halaabin waxyaaba oo dhejinaayo oo dhimashada ka ilaalinaya aan ku ridnaa fixation waxa ladhaho kadib alkalooyin oo kala duwan waayo kadibna kalareynaa lagu sameyhaa oo waqtiyo badan kala duwanaysamarkii aan dhaho marka bukaanka saacaday qaadanaysaa waxyaris ma fahamsiin kartid waxaana inay kula joogaan ay arkaan ay u baahan yihiin bulshada si loo fahmo dheecaanka inuu waqti qaadanayo cadkan uu kasii duwan yahay maalmuu qaataa kaas oo maalin kastana aan wax ku sameyheyno si uu hadhowtay u noqdo wax la akhrin karo waa gartay qaybihii dambaan doctor soo gaarin waxaa jira hooyadii oo gaartay stagekii dhiig caada joojinta oo waqtigii ku joogsanaysay caadada kadib in dhiig yimaado sidii u eg dhiig caada ah iyadoo ay sabab u tahay burooyinkan aa ka sheekaysay qaarkood bal meeshaas okay qasab maahan buro inay noqoto markii caadada mar labaad dhiig oo kusoo laabta laakiin waa wax oo u baahan in attention la siiyo oo focuska la saaro ma ahan dhiig haddayba mar caado goysay dhiig kale imaaday mushkilad waaye oo waxaa waaye ama jirkiiaa hormoono kale hormoonadii caadada keenaya ku badan yihiin markaan minkii oo ka imaaha minkii oo ka imaaha ilaa minkii weli waa ku jiraa wuusan shaqeeyeyn imaan laakiin weli waa uu ku jiraa hormoniskiina way yaraahaya markii ay gabay maamada ay caada goyska ay bilaawdo estrogenkii barso labadaba hoose u dhacaya laakiin markii ay dhiig oo imaado horta waa alert waxaa u baahantahay dhiiggan maxaa u imaaday dhiiggan marka in la baaro waay waxyaaba wuxuu noqon karaa derbigiina zaa-id u dhismooyo buro inaysan jirin laakiin derbigi zaa-id u dhismooyo saas ay ka imaahayso burooyin kale oo kuxansidayaasha inay leedahaa laga yaabaa burooyin maskaxda eh waxyaaba badanaa sababi kara qasama burooyinka ninka afkiisa waxyaabahaas oo dhan marka lama dhigi karo waxaasaa jiro ayadoona intaas aan la barin oo la baaro bukaanada waxay ku aadeeyaan dhakhaatiirta markaa u degtid waxay kugu jee baaranayaan waxaan waa in la baaro laakiin halkiina u deyneynaa maalmo kale intaan baaris ku samayn doonaa burooyinkan ma jiraa buro iyadoo hooyada ku taalo ay ilmaha qaadi karto hooyada midda oo haddeer aan ka hadlayno fibroidiska ha fibroidiska especially cabirkooda hadduu yaryahay ay myometriumka meesha laay muruqa ay ku dhex jiraan cabirkoodana uu yaryahay still ilma waa qaadi kartaa ha waxa oo mushkiladda waxaa waaye meesha ilmaha ay kasoo degayeen ama ay ka galaayeen ama meesha ay ku kori lahaayeen hadday buro weyn ku taalo markaasay dhibaatada ay tahay laakiin ha weli waa qaadi karaa brashare dhib weyntahay brashare anigu saari doontaa haddii laakiin hadday yartahay wax mushkilad lamaa hooyooyin waxaan arkay dhahaa dhakhaatiirta haweenka ayaanu dhaheen uur hadda leedaha barafka iyo
عون المها كوي أنا منك قرح والله قاعدين كل ديانين سواش اسمار كاس تحت أرضي دو ألوي ديان المها مركي ويدا يعني هو ينك قار إكوين هذا نسبيشل هو ينك سكرت لي وحيا بس المها وإكو قران برافك وحلاقي إلى لي سومالي هو ينك سومالي ده وحواي تدك قارو وحلاقي أبغى كونديشن بيركلامسي وحيا بس له إن جرا بيركلامسي ده وكهرة إكلامسي ده أما هن اسمه لها وابوكس كونديشن كسهرة وعي مستقلات وواحد حكمين كر إلا واحد مرك برافك واحد لاقي لنا وحواي مرك أنفيرين ورشدها سومالي برافك سمايو عصبيك ودران سبب أصلاً blood pressure كي وحياة بس لأن هو يد إيكو كعنة سا إدي منا وائل هذا هاي أو جيرك برا retention إيكو سميه fluids كجيرك وحياة بس واي مركب واحد لقاه ورتجاي هدي لكن بيع عادي وأنا عصب له هينو سافي هي ب فريش كنا كشط إيد جيس برا فهان وخالته مشكلة ماله واحد لقاه على راي عصب بس أو جيرك retention كبيها إيكو سميها وانت دكتور جوجين سو قارني وحن رأي سؤالك هو كون فيديو قوي ذا أفسد أي كوكين كرتو إن أي بروين كل عمينك أما حانو نمك أي قبطو سيدين سو أدم حس كدرين كرتها بروين كرتو واحد ونهم سنة حرمها عفمات كي يكوي ماذا قبلها وحواي إن حانو كجول ويان هرت حقا سوريق خاصة أو جركة ليك أنا نستاجي إني نودت كقار حتى ليك سأوليهن إنني أقول على سأوليك بحيان إنني ديفلوب كريان مركز أو كله أفكار ويعتبر لي جساه وقصد أنت إن إسبيتال أدو واللي جريس إن أدو وين أدو وين هو قار إنفكشن كينو زايد هو بطلع عن بدن اللين وأنا الحكمين كريم أي كان الصيد أو كله هو بروين كله زايد أي كان ودي بيتي سين هنا كسكو ده عن كاس إيديجاس جركو ده حنون كله تو زايد أولي هاي إسبيشالي بروين كده بلاودين يعني mid kansar ay tahay oo bilaawday inay zaid u soo faafto dhibaato weyn ay kala kulmaan qadir badan la hadlay waxay ku aadayaan bukaanada inay soo daahan oo ka daahan ma aragtay caqabadaas aad u weyn aad u weyn brooyinka waxyaabaha brooyinka oo mid aan ku dhahay mid aminka waa buro laga hortagi karo burada kaliya oo la daweyn karo laga hortagi karo jirka waa markii la fiiriyo dhaqsi ahaan ayadoona buro noqonina xataa la baari kara markii hooyo ku imaato marka buradii leh waa aad dibsanaysaa because wax laga hortagi kara ahayd oo bulshada laga wacyigelin karo hooyooyinka laga ilaalin kara inaysan ku dhicin soo kala naaska la mid ah marka imaha aya naaskii oo qanjiradii gaartay buradii buradii oo fashfashtay marka waa wax laga xumaado in bulshada ay intaas qarsadaan waa kartaa kuwa oo hadda atar aan burana isku ogeyn dhibaato kana isku ogeyn ee ku daawanaya ee u baahan in ay check ups ku sameeyaan waxa kala talinaysa ina horta isbitaal tagtid kuma xirna inaad jiran tahay mar marka qaar check up u baahan tahay inaad iska sameysid oo dadku waaweyn xataa lagu la taliya ha sanadkiiba hal mar especially dadku markay weynaadaan that's why inuu maadaan dhiig badan halayga baaro haliga fi dhiig karso koro soo kale brooyinkana waa la mid gabdhaha maadaama ay haddeer buraha brooyinkana saa brooyinka ugu badan oo caalamka gabdhaha ku dhaco noqdeen gabdhaha waxaa lagu la talinaa bil kasta inay naasahooda ay baaraan ay fiiriyaan haddii ay ka dhex dareemaan wax nuuxnuuxsanayo ama labadinaas inay kala duwan yihiin qasab maahan inay dhibaato jirto keliya haddii ay isdhahaan walwala jiro dhibaata imaata oo adiga waxaan waa fahmi la'dahay qof xarun caafimaad ma u baahan inay walwal ay bilaabo ayadoona problem jirin xarun caafimaad inay baarato dhakhtar la xiriirto dhakhtarkii markaas uu fiiriyo haddii ay dhib jirtana ayadoo fudud oo cusub oo bilaawa la daaweeyo haddii ay dhib jirin re assurance ama deganaansho la siiyo oo la dhaho wax dhibaato ah malahan marka inay wax intay wax dhow yihiin oo la dareemayo inay dadka caafimaad ay raadsadaan ama check up ay iska sameeyaan midaan burada minka aan sheegayana gabar kasta oo xas ah loogu talagalay inay sameyso saddexdii sanaba hal mar bas laga rabaa inay dheecaan kas ay sameyso saddexdii sanaba haddii loo mar waa caafimaad qabta saddexda sano kale haddana waa sugay oo uma baahna intii u dhaxaysa inay sameyso waa wax saas u fudud haddii aysan sameynin burooyin ay la imaadaan waa lanka cawda waxaa la yidhaahdaa in dhakhtarkii nambarkiina goysatid waa qarash marka u tegtid haddana dhakhaatiirta cudurada guud waxa ku leeyahay tag dhakhtar hebel u tag dhakhtar hebel u tag inta marka qofkiisoo lagama yaabo doktorayso in adinkii qayb ka qaadanayseen inuu ka cararo goobta caafimaadka macnaha hortamay waa dareemayaa isbitaalada waa kala duwan yihiin anaga horta xarun caafimaad baaritaan aan nahay isbitaal ma lihin oo bukaan toos ma u qaabilno bukaanka imaahay ama burow leeyahay oo burada dheecaan laga qaadi raba ama minka afkiisa dheecaanka laga qaadi raba ama cadaa la soo jar cadkiya la baaraya marka imaahayaan waa run oo waxa ugu horeysa ay dhahay waxaa kanan soo maray kanan soo maray waxaanan soo sameeyey laakiin boqolkiiba sideeta markii la fiiriyo sawirka loo diraayo waa u baahan yihiin dhiigga laga qaadayo waa u baahan yihiin cadkan la soo jaro in la baaro waa u baahan yihiin si loo magaciisiyeeyo
لكن استبيض قار الله درها وحيابا أن الله دافي كريم واسلو وهذا وحقوق فوقه. نكره حال الذين لأننا جن ما فرمشي نافر تجوه قفك حنو سنة تطق أيون وجن وحقوق يلفك ترى إداو كتطلع سالها تنسقاته من كان كهلاينا قبل بدن وحجر ملك ليك عادة هي أيق حنو السودان أما حنو نيك فشنبنا عاسة إلا حرر أركان فرمشي أن تطق لفت وش أنكره هل ذكرن أو كعب سد حنو كيسي إنه كر دين كرينيال يحيابه كتل دلا ويجران أو داوة خرطة إنا انتبايوتيكس كقالت الدباطة دا إلا ذا وحاوة ما انطوران إنا وح بضان قالت دهلوتي بكتيريا ذا ريسيستنسية داوين كان قصم يسانة إسكعابين ها إسكعابين أو هلوتي داوة دي مركة أسيسي محل ناس بكتيريا ذا وابرتي مدلي كرتو مركة إن لسكسي يوقف كداوة دباطة دا سيكيني أتواي لو سمايا كالجر كي سنسيتيفيتي سيلو أغادة قف كان إنت داو سودمي إداو داوين أخرسان وبكتيريا دي سيدي كرت فقف داو بنصوح مركا لو ما تلنا إلو كنا ما تلنا إدادك إنا أيك داو داي ربان إسكا قاتان لاختارها لحريران سي داو دي كوهبون مركز أيك جو قولي دكتر سو قاري تلاذا وأنا أدري سيدي بلشدة وحيابها أدري الله وحوايح ميالها قار ومباحنا إنا إحنو صدان سي إسكا قباران een chakabe iska sameyn karaan sanad kasta hadii ay xanuun hayaan yeesan isdhiganin aysan macnaha dadka qaar xataa waxa la taliyo darisyada emailahaas oo daawada saani qaatay adigana qaado ilaa ay hal markii ay gabadhi ay ku tacaashay ku dhibtoota kadib ay isbitaal soo raadsanaysa xanuunkii intuu dhaw yahay oo wax ka qabad leeyahay oo fudud yahay meel la raadso si xalkiisa hadhow u fududaado qofkiina caafimaadkiisa oo u soo laabta duu ilaahay ku هذا داود يال أنت سبحان كسوق جويني نابرهمش كله هذا الأخطر كم حكى جم هذا علينا دكتور إيس السجل عمر سلاد وبرهمش كمرتي إنه أبو أهيد أنا جم محمد عبد الله يا برهمش كدين سو ساري محمد عبدنا وفرسميني دكتور إيس أد ما كم هذا علينا وقت غادي نهورتي ومع السنة داود يال تاني برهمش كان العين تقول مدونه نبتقلي